tagtooyadu liis bay muxuu ahay soo diyaarsatay sida ay noo yimaadeen liis baana tusay aanan garanayn liiskaas boqolkiiba toddobaatan dad ma ahayn xitaa habraaci soo maray dad feel xeeste ma ahayn dadaan aragna ma ahayn dadaan wajiyadooda garanayno muxuu ahay ma ahayn arrintaas waxay keentay shoog waxay keentay khilaaf ilaa xalay waxaa socday muran murankii markuu dhammaan waayey waxa weeye anigu gudoomiye ahaan oo sabab ahaa isaba soo jireena xubnahoodii xubno aan meesha ku jirin dad bismi illahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta oo ah maalin isliina bishuna tahay bishii koowaad 2024 waxaan rabaa halkan inaan ku qasho jiraid waan kaga hadlayno arrimihii ilaa xaalad ka dhacay xasoodda dowladda gobolka Puntland ee ku saabsanaa arrimihii suuxitaanka baarlamaanka dowladda Puntland ee lixaad sida la wada ogsoon yahay 12-kii bisha 12-aad waxaa noo magacaabay guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland oo ka kooban 7 xubnood oo aan u ahay guddoomiye iyo xoghayn waxaan shaqada bilownay 12-kii bisha waxaan sameynay ajende ah 16-aadka in muxuu ahay soconayso fayalqabashadu alxamdulilah rabbi caalamiin arrinta waxaan ku guuleysanay waxaan qabanay 204 fayl ayaan qabanay shaatiga bisha markii shaqadii muxuu ahay dhammaan weyday hal maalin ayaan ku darnay 16-aadka ayaan gabagabaynay intaa waxaan soo shaqo soo qabanay inaan la shirno musharixiin mucaarada bulshada qeybaheeda kala duwan hadday noqoto muxuu ahay culimo hadday noqoto muxuu ahay ganacsato waxaan kaloo la shirnay madaxweyne hore Farole waxaan la shirnay musharixiin kale waxaan la shirnay isimo dhammaan waxaan ka hadlaynay maadaama khilaaf siyaasadeed uu dalka ka jiray inaan ugu nahay guddi dhexdhexaada iskuna kalsoon dadkuna ay markasa ku kalsoonaadaan shaqada hadday soo dhammaatay waa la rabay in la sameeyo sidii loo kala guri lahaa guddiga khilaafaadka wax loo magacaabaa waxyaabaha khilaafaadka ku jiro xubnaha khilaafaadka ku jiro in muxuu ahaayey la kala guro haddaan shaqadii guda galnay waa arnay wixii inaan gurno waxay muxuu ahaayey caqabado guddigii oo muxuu ahaayey lasoo dhexgalay anaguna dee guddi dhexdhexaad baan ahayn mar haddaad dhexdhexaad tahayna dadkoo dhan inaad u cadaalad samayso ayaa loo baahan yahay laakiin dadkii u garna qaysa haddaad dhinac garab ku saadho ama dhinac kale wax ka siiso ama iyagii marjac ka dhigato waa fashilmaysaa sida la socoto sida loo ogsoon yahay ilaa 2005 ilaa hadda waxaa soo jiray guddiga khilaafaadka lagu magacaabayay waxaa jiray habraacyo la maro annagu markaa guddi ahaan waxaan soo jeediyey anigu guddoomiye ahaan Isxaaq Axmed Xasan in aan wax jecaysiga iska dayno waxa aanu jeclahay iyo waxa guddiga qaar ka mid jecel yihiin iyo wax madaxdooyu jeceshahay iyo wax musharixiintu jecel yihiin hadaan sadayno wixii halkaa yaal raaco weliba gobolada Nugaal iyo Sool Nugaal iyo Sanaag khilaaf muxuu ahaay kama jirin laakiin meelaha khilaaf ku jiro badanaaba waa xubno muduga iyo xubno bariga iyo arrinta muxuu ahaay SEO siyaasada badan muxuu ahaay ku meelaysnaayeen arrinta hadda sidaa ahayd anagu waxaa ku dadaalnay inaan wax badan la dagaalno musuqmaasuqa istawmarinta dadka oo lagdaba loo sheego dadka oo laaluush laga qaato ummadda hore iska horkeeno dadka oo la isku diro intaba waxa weeye waa la dagaalnay intaa kabacdi waxa dhacay madaxtooyadu liis bay muxuu ahay soo diyaarsatay sida ay noo yimaadeen liis baana tusay aanan garanayn liiskaas boqolkiiba toddobaatan dad ma ahayn xitaa habraaci soo maray dad feel xeeste ma ahayn dadaan aragna ma ahayn dadaan wajiyadooda garanayno muxuu ahaayey ma ahayn arrintaas waxay keentay shoog waxay keentay khilaaf ilaa xalay waxaa socday muran murankii markuu dhammaan waayey waxa weeye anigu gudoomiye ahaan oo sabab ahaa isaba soo jireena xubnahoodii xubno aan meesha ku jirin dadaan u qalmin muxuu ahaayey mutaraad iyo masiirka muxuu ahaayey Puntland in meeshaas dhib iyo khilaaf ka imanayso anigu Isxaaq gudoomiye ahaan waxaan sii bari arrintii si u hakato wax weeye ba ka dhac si aan Puntland u badbaadiyo ma rabin inaan shajaaya qabto ilaahdo waa iscasilay waayo dhibka weyn baa imanaysa waxaan ka cararayo
مرتبه ان مو هاي انت حلقا سعوتي ويسفهموا وكذا علي ان انا قيب كنقضه وحاس لها انت ما دام ادو اد حكيسي والها كلايا بلت وحا حساك ان مو هاي دي سو سو نقنو حلبه بيديا مركي وحا سو غليي ان ليس هو لا سو غليي ان مو هاي برباكي بلان مو هاي ساسح كو يحي ارمه نو عسى سو غليي اريتاس كله اني وحي ونقوتي شوق نظام باجرة بارباك روسو حلو نظام باجرة لو شاعيو عيد باجرة شاعسة عيد باجرة كله واغضة حفراء بمحوان هاي مران انا مرتاح الشيء وعا ديني يا امد الرحيم الله وحي حالا ماشا كدعى وحكا جرى انان جرين انو انان قوبتا جوغد انان سيحين انان هالكالكا احين انان خوكا نحسنين انان ضد بدر عن محوان هاي كوالا هالي محوان هاي سيدة هذا ودو كوسو غدا waa yaa dowo socotna bulaan waxaan ma qaadi kado waayo bulaan wada ogolaasho wada jir wala walaalimo wax sida haasho ayaa lagu joogay laakiin inuu nin soo wax iska waa hayay sheegto ma ahayn wala ismagaaba madaxweynaha wala doortay barraba kirtu waa soo xulay aniga waa la magacaabay laakiin waxa loo baahay in sharciyada uu shaqeeyo in qof rabitaankiisa iyo aragtidiisa lagu shaqeeyo waxa loo baahna anuu muwaadin baan ahay مواطنين تقول لك كبيرة بقول لها وحيو بحانتها هي بتبادو أيه ما حيو بحانتها هي ما أنت أستا وحي الهو حيل الهو اللي تقسم إيوه ولا يا هذا واصح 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 ما حي هو بحنا وحيو بح أنت مسك كأي مال كأي مجع وحكوي جلتك بقول لها بقول لها نحي بقول لها ما يسعى تلعيد اللي تلو ولا يقعد بحي وحصل ويا ولا يقعد وحن وح سوج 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 توي مدبر خلطة ماي خلطة ماي ويا ما تروح رجوا حيلي وصح هي بلان وحيو باعتا يدد وقلمة بارلمان وقلمة هذا مركز الشعب كدمير يدد مليارا بلان ميل فوق بلد دوريا بلان وحيو باعتا يمتلاد وحيو باعتا يبارلمان وقلمة وحيو باعتا يمدح وقلمة وحيو باعتا يسيرو وقلمة وحيو باعتا يدد وشقية وحيو باعتا يسل حسابتا إيو كورجوكتين إيو عدالة دولة شقيسو وحو يمركع وحيا مركع وحيا مركع وحيا باشا كدعي وحانو كوغحي يوحا كسيحي يوحا كائري من المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.